Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal kusoo dhawaada Seto Academy magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur maanta waxaan ka hadlaynaa haddii ilaahay yiraahdo maximum power transfer theory-diisa hore ayaa uga soo hadalnay waxaan ka hadlaynaa part 2-giisa oo ah example-kuna waa 4.13 4.13 ayaan ka hadlaynaa example-kan wuxuu ku leeyahay waxaa soo heshaa RL soo hel uu ku leeyahay oo adigoo u tixgelinaya maximum power transfer circuit-kan hoosena isticmaalaya sidoo kale waxaa soo heshaa maximum power transfer kaas la gudbiyey soo hel uu ku dhaha sidaa darteed waxaan ognahay maximum power transfer marka laga shaqaynayay in ay RTH inay la mid tahay RL intaana ogna macnaha theory-gii horaan kusoo sharaxnay sidoo kale power transfer-ka la gudbiyey wuxuu la mid yahay ayaan dhahnay qaacida aan soo dharanay VTH squaran loo qeybshay 4RL qaacidadana waxay ahayd qaacidada lagu helayay powerka maximum power transfer lagu helayay ahayd marka waa inaan soo helnaa VTH iyo RTH labadaas inaan sawirkan ka soo helno waaye macnaha Thevenin equivalent circuit inaan soo helno waaye oo Thevenin resistance iyo Thevenin voltage labadaas inaan soo helno waaye labadaas markaan soo helnona aan qaacidooyinkan ku shaqayno haddaan Thevenin equivalent resistance soo helno waxaan soo helnay RL oo ah su-aashan la weydiiyey sidoo kale haddii aan soo helno VTH oo ah Thevenin voltage waxaan soo heli karnaa maximum power ayaan soo heli karnaa marka kow waxaan ku laabanaynaa Thevenin sidii looga shaqaynayo Thevenin equivalent circuit sidii looga shaqaynayo kow sawirkaan aan haysanaa sawirkan si aan usoo helno RTH waxaa la sameyn jiray kan sourciga ayaa la xiri jiray labadan source ayaa la xiri jiray sax wixii sourciga oo dhan ayaa la xirayay RL-na waa laga saarayay si intaas ayaan sameynaynaa intaas markaan sameyno baan waxaan soo helaynaa RTH markii aan saarno saddexdaas aan saarno halkan waxay noqonaysaa input oo ah RTH intay soo gelaysaa RTH intay noqonaysaa marka totalkan saan usoo helno 6 ohm waxay parallel la tahay 2 alif ohm oo waxay series la tahay labadan la isku daray meeshan ma shaqaynayso oo waa laga saara sidaa darteed RTH waxay noola mid tahay 6 oo parallel la ah 2 alif oo lagu daray 3 oo lagu daray 2 oo la mid ah haddii labadan parallel looga shaqeeyo labadooda la isku dhiftaa labadooda la isku darana waa loo qeybshaa sidaa darteed waxay noqonaysaa 6 oo lagu dhiftay 2 alif oo loo qeybshay 6 oo lagu daray 2 alif ayay noqonaysaa oo lagu daray 3 oo lagu daray 2 oo kula mid ah macnaha haddii labada kore la isku dhifto waxay la mid tahay 72 loo qeybshay 18 lagu daray labadan haddaad isku dartid 5 halkan waxaa ka soo baxaysa 4 plus 5 is equal 9 sidaa darteed RTH waxay la mid tahay 9 ohm ayay la mid tahay 9 ohm ayay la mid tahay haddaba haddii aan RTH soo helay halkan noogu nood gareey waxaa dhahdaa RTH waxay la mid tahay 9 ohm processka aan kusoo helana waa processkii Thevenin looga shaqey jiray ayaan kusoo helay halkaas markaad maraysid haddana waxaa soo helaysaa VTH aan raadinaynaa hadda VTH ayaa naga maqan waan raadinaynaa okay waxaan VTH si aan u raadino waxaan soo celinaynaa sourcigii aan soo celinaynaa labada source aan soo celinaynaa marka laga reebo RL sideeda ayay u maqnaanaysaa oo halkaana waxaan ku bedelaynaa VTH ay noqonaysaa
waxay noo noqonaysaa plus minus VTH halkaana imaanaysaa labadii soorsina waan soo celinaynaa intaas markaan soo celino baa waxaan soo helaynaa VTH halkan markaan soo celiyo oo aan qaabkan ka dhigo baan waxaan dhahayaa inta waa mesh 1 ama waa loop 1 I1 aan u bixinayaa halkaana marka halkan waa open circuit waaye open circuit marka current inta sooma gelayo open circuitka currentgiisu wuxuu la mid yahay 0 sidaa darteed mesh ma lahan meeshaan ama loop ma ahan qaybtan ayaa waxaan ka dhigaynaa I2 marka laba loop aan haysanaa laba loop markaan haysano haddaan ka bilowno loop 2 haddaan ka bilowno hore waxaan u sheegnay haddii loopka ay ku jirto current source currentgiisu wuxuu la mid yahay current sourcega qiimaheeda ayadoo la fiirinayo polaritygeeda ama calaamadeeda ama directionkeeda meesha u socdo sidaa darteed I2 directionkeedu saan u soo gelayaa tanna koray u baxaysaa waxay marka la mid tahay I2 mesh 2 halkaan dhaho for mesh 2 I2 waxay la mid tahay minus 2 ampere waayo way ka soo horjeedaa opposite direction ay ku tahay tanna saan u socota tanna saan u socota sidaa darteed waxay la mid tahay I2 I1 sideen ku soo helayaa loopkana waxaan ku apply gareynayaa mesh KVL ayaan ku apply gareynayaa wuxuu noqonayaa mesh 1 haddaan dhaho waxay noola mid noqonaysaa minus 2 alif plus 6 I1 plus 2 alif I1 minus I2 is equal 0 oo noola mid ah minus 2 alif plus 6 I1 plus 2 alif I1 minus 2 alif I2 is equal 0 halkaa markaan marayo haddaan labadan isku daro labadaana isku darsanayaa taasna keligeeday meel tegaysaa maxay noqonaysaa 18 I1 minus 2 alif I2 is equal 2 alif halkaa markaan marayo I2 waan haystaa waxay noqonaysaa 18 I1 minus 2 alif minus 2 is equal 2 alif oo kula mid ah 18 I1 is equal 2 alif haddaan inta ku dhifto waxay noqonaysaa 24 haddaan wareejiyo minus 24 plus 24 ay noqonaysaa plus 24 haddaan wareejiyo ee aan ka jaro tusaale ahaan waxay noqonaysaa 24 oo minus ah oo laga jaray 2 alif ay noqonaysaa oo lagu daray 2 alif halkaa markaa labadan kala jarto waxaa ka soo baxaysa minus 2 alif marka waxay noqonaysaa minus 2 alif meel walba waxaa u qaybisaa 18 I2 I1 waxay la mid tahay haddii 6 kor aan u qaybsho waxaa ka soo baxaysa minus 2 loo qaybshay 6 hoos u qaybi 3 intaana ka soo baxday I1na waan haystaa marka I1 intaana haystaa I2na intaana haystaa maxaa laga rabaa marka inaan soo helo VTH halkan waxaa ii saaran VTH tan aan soo saaray VTH tan xaggan saartay waay aan u saaro oo halkan u saari waayey macnaha VTH tan halkan maxaa ula dan leeyahay waxaan ula dan leeyahay VTH-ka inta maraysa iyo tan aan aniga inta ii saaran waa same waa parallel waay tan voltage ma kulumaayo miya ma kulumaayo waayo halkan waxaa waayo open circuit waay open circuitna currentgiisu waa 0 sidaa darteed haddaan current meesha marayna voltage kuma lumo halkaas markaa maraayo voltagekan wuxuu la mid noqonayaa voltagekan inta maraya iyo voltagekan inta marayana waa kaliya waxay u dhaxay intana u dhaxaysa soo ma marka waxaan leeyahay kan oo lagu daray kan waxay la mid tahay kanay la mid kan VTH waxay la mid tahay tusaale ahaan waxaan leeyahay voltageka inta kulumaayo oo lagu daray voltageka inta kulumaayo oo lagu daray voltageka inta saaran wuxuu la mid yahay tan saasaan dhahayaa marka waxaan leeyahay 6 I1
plus 3i2 waayo i2 ay 3dan maraysaa oo lagu daray VTH waxay la mid tahay 2 alif ayaan leeyahay kadib waxaan leeyahay 6i1 maxaa soo saartay minus 2 3 loo qaybshay 3 plus 3i2 na minus 2 plus VTH is equal 2 alif halkaa marka maraayo waxaan leeyahay labadan isku qaybi 2 ku dhifo minus 4 labadan isku dhifo minus 6 plus VTH is equal 2 alif labadan haddii la isku dhifto waa 10 wareeji VTH waxay la mid tahay 22 volt VTH na waan soo saara halkaa marka waxaan ka dhigaa 22 volt aan soo saarta marka haddaan VTH na haysto RTH na aan haysto waxaan soo saari karaa RTH na waxay la mid tahay aan dhahnay RL marka RL su-aasha koowaad waa ka shaqeyna waxaa noo dhiman su-aasha labaad aa noo dhiman sax su-aasha labaad find the maximum power ah haddaba maximum power qaacidadii lagu helayay waxay ahayd B max waxay la mid tahay VTH square garaysan loo qaybshay 4RL oo noola mid ah 22 square garaysan loo qaybshay 4 oo lagu dhiftay 9 waxay noola mid tahay 13.344 watt sidaasaan labada su-aaloodba uga shaqeyn example-kaana intaasuu ku eg yahay aadaa ugu mahadsantahay daawashada video wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu